saxbiinta soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxooti irdhaab ayaa waxaa haystaa duruufo adag oo ay ka mid yihiin shaqla'aan iyo aqoonsi ay ka howlgalaan. Waxaynu warbaahinta usoo bandhigeen qaar ka mid ah caqabadaha noloshooda ku xiran. ka howlgala xeryahan ma haystaan waxa dhaw work permit oo anii warqad ay ku shaqeeyaan oo saxa ma haystaan. Taasa waxay sababtay inaynan ka hadli karin wax siyaasad ku saabsan. Inta badan wariyaasha waxay gaarayaan boqolaal bay gaarayaan, maadaama ayna work permit haysanin kama hadli karaan, awood uma laha inay amniga iyo siyaasadda Kenya ka hadlaan. Marka wariyaashii dhan waxay isugu yimaadeen inay ka hadlaan wax humanitarian, arrimaha uun bini'aadanimada ka hadlayaan. Caqabadaha wariyaasha xeryaha qaxootiga dhadhaab haysto, caqabada aad u kala duwan ayaad ka haysto xeryaha qaxootiga dhadhaab. Dhanka hadda aniga saameynta weyn ugu yeelatay shaqsi ahaan waxay tahay haddii aan ku nool lahaa xeryaha qaxootiga dhadhaab, ma haysano warbaahino kala duwan oo laga howlgalo, waxaana taas u sabab ah warbaahinadu ku yaryihiin. Waxaa laga yaabaa in saddex warbaahin ama la warbaahin ay ka howlgasho oo si toosa igu howlgasho xeryaha qaxootiga dhadhaab. Dhinaca kalena, sanadihii ugu dambeeyay waxaa xeryaha kusoo badanaya dhallinyarada saxaafadda ka qalinjabinaysa oo hamiga u hayso, misna maalintay shahaadooda gacanta ku dhigaan, warbaahino aad u wanaagsan oo ay ka shaqeeyaan maanta taya leh kuma yaala xeryaha qaxootiga dhadhaab. In qofkaasi uunan haysan wax aqoonsiya, shaqsi qaxootiga baa tahay qaxooti ahaan baa run ahaantii anagu aan ku joognaa waddankan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee marka aanu la kulanno, xirfadii waanu barannaa laakiin kuma shaqaysan karno. Waxaan ugu shaqaysan karin waayo qaxooti baan nahay, shuruucda dalka u taala ayaan xadidaysa. Dhibaatooyin aad u tiro badan baan haysto, sida waxaa ka mid ah shaqo la'aanta, sida dhalinyaro aad u tiro badan hadda aan kaga dhawaajinayno waxaa waa dhanka sharciga, sharciga oo iyadana oo aad u adag yahay, sida daraata camal markii hadda doorashada dalka Kenya ay ka dhicisay, ilinku waxaa isugu xijeenaya inaad haysato sharci aad ku gasho, maadaama aan nahay dad saxaafad ah, ayna muhiimadda ay tahay inaan baahida dadka haysata usoo tubino, mana usoo tubin karno sababtoo ah sharci ma haysano, waxna aqoonsan ma jiro. Tan kale waxaa waa shaqo la'aan ayaa aad u jirta. Shaqada haddaad heshidaa dhanka goobaha aad ka shaqeynayso, kama haysatid wax sharci ah ayaka naftigooda oo sharci kuma si. Daayarteena oo saxaafadda ku barteen gudaha xeryaha qaxootiga dhadhaab ma haystaan warbaahino ku filan oo daboola baahidooda shaqo la'aaneed. Ka dibaddiisa ah ama gudaha Soomaaliya ku yaala ay codsadaan warbaahinadaas, markay codsadaan oo lasoo qaato maalintii dhan waxaa laga yaabaa in ay warar diyaarinayaan oo ay rabaan in ay muujiyaan dadaalkooda iyo saxaafadooda hamigooda inay muujiyaan. Markay warbaahinta ay warku u diraan, xitaa caqabadaha ugu weyn waxaa waaye lama soo daawarka ee dirsadaan. Waa ogtahay adiga shaqsi wariye ayaa tahay, waa dareemi kartaa maanta wariyaha xitaa waxaa laga yaabaa inuu u gombiyo indhiga maanta warka uu ku dirsan lahaa. Maalintii dhan uu rafaadaya markuu warkiisa uu soo diyaarsado uu diro, waxaa laga yaabaa warbaahinta uu diray in laga sii daano warkii habeenkii dhan uu TV-ga ama idaacadda u dhagta ku hayo. Caqabadahaas ugu muhiimsan kuwaas waaye. Waxay go'aan ku yihiin gudaha xeryaha si la mid ah dadka Soomaaliyeed maadaama ay qaxooti yihiin, waxayna sheegayaan inay dhib ku qabaan garitaanka xaafisada hay-adaha iyo kuwa dowladaha maadaama aysan haysan aqoonsi wariinimo oo u fududeeya shaqadooda. Meelaha qaar inaan warbixinno ka keensanno isla markaasina aan tabinno, sida goobaha amniyaadka oo kale, haddaan uga baahanno warbixinno dhibaato ay nagu tahay inaan tagno maadaama aan haysan aqoonsi rasmi ah oo dalkani Kenya laga aqoonsan yahay. Dhanka hay-adaha inta badan waan xoogsanaa oo waxaan isku daynaa inaan barosesyo kale u marno oo aan u galno, balse sharciyan dhibka noogu weyn aanu haysto waxay tahay inaan haysan wax sharci ay aqoonsan tahay dowladani Kenya. Ka warranka goobaha muhiimka ee sida doorashooyinka dhowaan dalka ka qabsamay fursad umaysan helin inay gudaha galaan, taasi oo xadiday inay ka soo warraman waxyaabaha dhabta ee ka jira goobaha wararka looga baahan yahay. Waxaa laga baxay doorashadii Kenya oo gabagabowday, doorashooyinka camal markay dhacayaan wariyaha wuxuu u baahan yahay inuu goobtii tago uu warbixinta doorashadaas maanta sida ay u dhacdo inuu soo tabiyo uu meesha warka ka doonto, ma doonan karo. Caqabadaha ugu weyn waxay tahay aqoonsi uu ku doonto ma haysto wariyahaasi warkaas uu ku soo tabiyo. Haddii baajkii TV-ga ama idaacadda baajkeedii uu la tago laguma tixgelinayo, oo waxaa leeyahay kaar kaleto aqoonsi keenso. Caqabad aad ugu weyn waa wariyaasha xeryaha qaxootiga ku sugan. Haddii maanta wafdi ballaaran uu imaado oo ay damcaan in ay soo duubtaan, ma duuban karaan, waa loo diidaa inay galaanbo meesha ay kasoo duubtaan warki. Runtii caqabadaha ugu waaweyn ee haysto waxaa waaye meelaha inaan warar kasoo duwani karin, sidoo kale warbaahinadu aad ugu yar.
kaliya waxay kaga duwan yihiin wariyaasha caalamka waxa waaye amni ay ku haystaan waddanka oo maanta amnigeedu uu iska fiican yahay laakiin waxaan xaqiijinayaa in aanan bal aqoonsanayn wariyaasha oo maanta hay'ad gaar oo aqoonsan oo maanta taakuleynaysa ama garab siinayso ma haystaan sidoo kale waxay u baahan yihiin xirfado kala duwan xirfadda saxaafadda aad bay u ballaaran tahay kaliya wariyanimada uun kuma koobna way sii kalaba baxdaa waxay dhalka kale ka haystaan ammaan iyo nabad nabadgelyo wanaagsan oo ay ku noolnoodaan ay kaga duwan yihiin saxafiyiinta ku dhaqan soomaaliya xasan cumar xasan kaafi raja television city xeryaha qaxootiga dhaaf